halkan waxaan ku duubayaa maase la yidhaahdo baaq. Intaanan maasada duubin, laba eray baan ka horeysiinaya. Horta, sidaad ogtiinba 13-kii bisha waxaa dalka ka dhacay doorasho. Doorashada waxaa lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. 12-kii bisha ayaa lagu dhawaaqay doorashada inuu Muuse Biixi ku guuleystay. 13-kii bishii 20-aadna waxaa dhacay caleemasaarkii Muuse Biixi. Isla maalinka bacdi waxaa lagu dhawaaqay golihii wasiirada. Horta, niman fara badani way iska tageen, laakiin se heesba waxay odhan jirtay ha u cadhoonin waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo. Kubaddana marka la ciyaaraya, niman baa leen ab laga dhigaayo lasoo xula. Marka 4 baa laga soo xulay xukuumaddii hore siilaayo. Marka kuwa dambe waxaan leeyahay kuwii laga tegay, dee haafka dambe la idin soo gelinaya ayaa iska samr. Marka maansaduna waxay ku bilaabmaysaa sidaas. Horta, dalkeennu ma laha inagu beerahina kama faa'iidaysano, badda kalluunka lama soo baxano. Kalluunka Thailand baa laynooga keenaya, bariiskana sidoo kale Thailand baa laynooga keenaya. Marka Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu khayraadka dalka inuu xoojin doono, taana uu ku mahadsan yahay. Maansadeedana waxay ku bilaabmaysaa halgankii dalka loo soo galay bay tilmaamaysaa. Horta, dalkan nin abaal gashtay uunbay shacbiga Soomaaliland ay u abaal gudaan. Muuse Biixina wakii dalka usoo halgamay, halgankiisiina waxaynu ugu abaal gudnay inuu maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland noqdo. Marka maansada waxay odhanaysaa, beri hore wixii jiray baaruudda qaraxdii bambe iyo rastaastii, niman baa boqoolaha u badheedhay geerida, niman baa bil iyo laba basarkoo la quutiyay bandarada magaalada, uwadkoodii ba'ayeen qaranimada, baa ceed beerkiiyo halbowlaha, nimay baasha haysaa kama bogan siduu yahay, baa ceeda webiyada buuraha kolay tahay adigoo bushaarada, meel baad la joogo waddankaagii bahal iyo beegsaday dugaag, damiirkaaga baadho noloshii barwaaqada beriya aad ku noolayd, baabkeeda laabo baaruudda qaraxdiyo buntuqiyo rasaastii buuraha la taagnow, qarankaaga baaniyo boholyo ku dheere, adduunyada barkeed baa xadhka loogu buubo, geesinimadu bir weeyaan raganimada baaceed, ba iyo jabkii barya aad ku noolayd, waddankeena bilanee bahalaha dugaagiyo cilibtiisa biiseen, waa adigaa bushaarada waddankoo barwaaqiyo beriyasama ku noolaa, madaxweyne bilan iyo bilad geesi yeeshay, bulshaduba dhammaantood boqornimo ku saaray, maansadaydu baaqiyo uwa bushaare iga qabo. Horta, baaladaymood bidix midig kolay tahay dadka baahidoodiyo baylahadaba ogsoonow, dayartuma ma beeneen inay boqorku saaraan ina bixi ina tahay adduunyada ku baashay, noloshuba ba weeyaan biyahoo yaraaday, ceel bacaad ku yaaliyo reeg beelo quutaan baradooda uga taag, haddii aan bariiskii Bakistaan ku nool lahay sonkortii badweyn iyo baraasiin la ay tahay baahideenna koowaad, inagoo bustaanada beerihii wajaaliya badarkiiyo galeyd iyo cinabkoo bislaan kara, maxaa baylaha iga dhigay? Ogowbay bil dhalatiya qorax bari ka timi sacab laguma baajay, horumarinta beeruhu waa baabka koowaad, baylah tiray inay tahay bulshadeenna weydii. Badda aynu leenahay kalluunka ku badan oo bulshadeenu kow barqa waxay ku gaadhaa kama helin baddeedii, Muuse barwaaqiyo meel baadka doogoba ictiraaf ku beegsaday, beesheena geeyo inagoo badhaadhiya nabad buuxda joogna, caalamkuba inoo baaqo bilad iyo garoomaha baasheena soo dhigo, wabillaahi towfiiq.